si loo dardargeliyo waxna looga qabto arrimaha bulshada horumarinta dib u dhiska wadooyinka waa muhiim marka laga hadlayo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho degmada hodan ee gobolka Banaadir mas'uuliyiinta degmadaas tiro dhowr jeer ah waxay dhagax dhigeen wadooyin muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha wada interlog ah oo ka bilaabaneysa isgoyska Haaji Baasto ilaa maqaayadda Cadaani ayaa dhagax dhigeen mas'uuliyiinta maamulka degmada hodan ee gobolka Banaadir wadadan oo ah wada interlog ah ayaa la filayaa in wax badan ay ka bedesho isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha gudaha degmada hodan ee gobolka Banaadir gudoomiyaha waaxda Oktoobar Shariif Nuur Cali iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen ayaa hadalka u kala dambeeyay waxay mas'uuliyiintan ku nuuxnuuxsadeen in wax badan ay ka qaban doonaan dib u dhiska wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala degmada Hodan saaka waxaan dhagax dhigaynaa waaxda Oktoobar jid ka mid ah agagaarka Taleex Chicken Cadaani waxaa iska kaashanaya dadka deegaanka maamulka degmada jidkaasna insha Allah waa wadi doonaa waa midkii afraadba hadda u maleynaya dhagax dhigayno ilaa shan kale waa noo sii hartay waxaan jecelnahay waaxda Oktoobar ama degmada Hodanba guud ahaan dhammaan sanadkan in interlog ama laami jid cadde laga waaya siyaasan rajaynaynaa ku dadaalaynaa maanta waa maalin taariikhi u ah shacabka reer Hodan iyo degmadaanba maanta waxaan gudoomiyaha degmada iyo maamulkiisu ay dhagax dhigeen wadadan Cadaani ilaa Xaji Baasto tagto waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ee degmadan ku nool sanadkan curtay ee maanta bisha koowaad ee 2023 inaan la tartanno magaalooyinka quruxda badan ee adduunka waxaan rabnaa Hodan in laga waayo meel carraa waxaan rabnaa in Hodan laga waayo meel oo jajaban waxaan rabnaa laamiyada waaweyn ee degmadan dhexmara ee jajabanna in dib loo dhiso haddii la yiraahdo waxaan shacabka ka codsanaynaa inuu doorkooda mas-uuliyadeed ayna la garab istaagaan waxaan rabnaa nadaafadda iyo laamiyadaba in sanadka 2023 markuu dhammaado in shacabka reer Hodan ay kaga duwanaadaan shacabka reer Muqdisho inay nadaafadooda ay ayagoo ka shaqeeyaan in laamiyada ayaga ay qayb ka dhisteen in xaafadaha dhan ee abcaadida ah oo dhan aan u bedelno interlog cid aan ka yeelayna ma lahan in meel carra iyo meel qashin ay taallo annaguna 24 saac diyaar waxaan unahay inaan fulinno taabagelino qorshayaasha dowladda federaalka iyo midda duqa magaalada Muqdisho dhinaca kale gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda wadadan ay u leedahay shacabka runtii farxad gooni ay noo taamantay inaan dhagax dhigno wada ka mid ah wadooyinka halbowlaha ah ee degmada Hodan dhexmara oo ah Cadaani ayuu kasoo bilowdaa jidkaanu wuxuuna ku tagaa Xaaji Baasto wadadeedii kale waad ogtihiin sa ag tahay haddana maanta wadadan weeye wadooyinka kale ku xigana waa u gudbi doonaa xaafadaha ay ka koobanta degmada Hodan tartankaasoo ah inay ku tartamaan bilicda iyo quruxda iyo dib u dhiska runtii sida qorshaha nagu yahay waxaan rabnaa yaa nalala yaabin maalin kasta haddaan wado dhagax dhigno sababta waxaa keenaya inaan dee dadkeena shacabka naga codsaday dadkaana u jeedaan ayagaa soo diyaarsaday inay wadadooda dirsadaan annaguna garab ayaan ku siinaynaa wixii nooga aadan ayaan ka qaadanaynaa بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka ciyaartoyga Cabdilhani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami